guddoomiyaha golaha shacabka baarlamanka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe oo ay wehliso -uh gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka marwa sacdiye yaasiin xaaji samater iyo guddoomiyaha golaha wakiiladda punsland cabdirashiid yuusuf jibriil ayaa maanta ka qaybgalay khadasharaf lagu sameeyey mid ka mid a beeraha ku yaala magaalada garoowe munaasabadda kadasharafta ayaa dhinacyadu waxa ay isku xog wareysteen xaaladaha waddanka soomaaliya iyo sidii labada dhinac ay isga kaashan lahaayeen dagaalada socda horumarada laga gaarayo dagaalada ka dhanka ah al-shabaab iyo sidoo kale sidii la iskula jaanqaadi lahaa gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur sheekh aada madoobe oo ka mahadceliyey martiqaadka loo sameeyey isagay wafdigiisa ayaa sheegay in shacabka iyo maamulka puntland ay muujeen iskutashi iyagoo dadaal dheer u galay sidii deegaanadooda amnig u noqon lahaa sidoo kale gudoomiyaha ayaa xusay in amniga iyo horumarka maamulada kale ee dalka kaga daydaan dadka reer puntland gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee soomaaliya ayaa isagu waxa uu socdaal ku jooga deegaanada maamulka puntland waxaana dhawaanay ahayd markii garoobe uu ka furay shirka guddiyada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee soomaaliya zi amed muuse tv kashabelle